ciidamada booliska magaalada Caynab ee xarunta gobolka Sareer ayaa hameenkii xalay ahaa gacanta ku dhigay dabley hubaysan oo doonayay inay falal burcadnimo iyo kharbudaad isugu jira ka geystaan gudaha magaalada Caynab ee xarunta gobolka Sareer. Dableydan hubaysan oo gaadiidka ay wateen iyo hubkii ay falalkaasi ku fulinayeen baa ciidanka booliska gacanta ku dhigeen ayaa waxaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uga xogwaramay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sareer Jamac Ibrahim Gudcade waramay sidii ciidanka booliisku ay u fuliyeen hawlgalkan ay ku soo qabqabteen dableydan hubaysan ee falalka kharbudaadda ahuday. Mishka falkaas uu dhacay abaar labadii iyo barkii habeenimay ahayd, ciidanka booliiska ee qaybta booliiska ee gobolka Sareer ayaa si wacan uga hawlgaleen. Runtiina waxay gacanta ku dhigeen 4 maxbuus oo ku hubaysan afaraadaysan oo ku hubaysan laba qori AK-47 iyo gaariga ay wateen. Iyagii hadda maaragtay kiiskooda xasaasiga hadda waxaan u gudbinay xabsiga ayaan u gudbinay. Markii aan wixii qoraalaya statement ahaan qaadanay, dee baaristana way sii socotaa. Kolley waxa intaa dhaafsay sanadda maada falkaasaa loo qabtay nimankaa tuunka xilli labadii iyo barkii ciddii loo qabtay xilligaa meesha ku sugnay waqti aan caadiga ahayn ayay ahaayeen. Labadii barkii habeenimo markii ay gacanta ugu dhigeen waa arrinta waa guul weyn u soo yeetay ciidanka. Arrintaa baaristeedana way socotaa, wixii kaga cabaadana maxkamad baa loo geyn doonaa.